sidee ugu shaqeynaysaa nolosha sidaana? Maxaa sameeyaa ii sheeg. Waan kuu sheegay weliba marar badan. Waa maxay? Waxaan fiiri nafsadaada eeg. Waa maxay waxaanoo idil? Fiiri siday u jeexmayaan. Waxaad xiran tahay dhar raqiis ah. Haddii aadan ilaalin karin muuqaalkayga, ugu yaraan ilaali aniga kayga. Ha oran wax cun. Inakeen hadda gudaha si aan cunto u cunno. Lacagta oo dhan waa bixiyey. Waan ogahay waqtigan hadda la joogo waxaan raadinaa shaqo. Waxaan helay wax xoogaa lacag ah, iyadana waxaan ku bixiyey kiro. Waa inaad heshaa gabar xaaladan oo kale kugu noolaan karto. Ma awoodi kartid inaad i daryeesho aniga. Awood uma lihid inaad daryeesho kharashaadkayga. Waxaad samaynaysaa ruwaayad maalin walba. Isbuuca dambe waan hubin doonaa. Waa kuu ballan qaadaa. Waa ogtahay inaan adiga kaa helay, waadna ogtahay inaan kaligaa ku jeclahay. Waan kala hareynaa. Mar dambe dib ha ii soo wacanin. Wow, adiga iyo halkan. Micnaheyga waqti dheer ayaa igu ka dambeysay. Ma waxaad ku guuleysatay waqti aan nasiib ama wax kale? Hadda aniga waan gursaday, waadna ogtahay ninkaygu waxa uu madax ka yahay meesha. Waxa uuna helaa bishii 5 lakh. Waadna ogtahay waxay u dhigantaa 500,000 oo rubi ah. Ii sheeg adiga hadda maxaad qabataa? Mudane. Sidee tahay mudane? Fiican, adiga sidee tahay? Waan fiicanahay mudane. Fadlan mudane fadhiiso. Halkan? Haa mudane, lama kulmin miyaa xaaskayga? Mudane waa xaaskayga Sonia. Sonia, waa mudaneheena oo aan la kulannay maanta. Ayada maxaaskaagaba? Haa mudane. Sonia, waa isla mudanihii aan hore kuugu sheegay oo mashruuc aan igu gacan qabtay. Waa mudanahaasi. Mudanahan waxa uu hore jecel ugu qaaday gabar wax badan, laakiin gabadhaasi waxay kaga tagtay lacag la'aan. Waa bay fiicneyd inay kaa tagto mudane. Maxay tahay gabar nasiib daran mudane? Waa inay dareentaa inay ahayd dambiile dhibaatada xanuunka jacaylka. Alla adduunyadu maxay shalaatadu dambaysaa? Ma ahayn inaan sidaan u fikiro. Haddii aan ahaan lahaa qof wadna leh, maanta waxaan taagnaali lahaa heer wanaagsan. Bal eeg, qofkii aan shalay kabtayda hoosteeda aan dhigay, maanta isaga ayaan lugihiisa hoos joogaa. Way xanuun badanaa. Shayga ugu awoodda badan ee waqtiga waa isbeddelka. Waxa ugu weyn ee ku soo gala waa guusha. Jacayl qof qalbigiisu wax macno uma lahan. Qalbiga wanaagsan waa mid ka weyn wax walba. Ha isku xanuujin kuwa kaa tagay. U isticmaal xanuunkaasi inaad ku gaartid guusha. Waa taa kala duwanaanshaha. Saadan ka yow laha Maxaadi la yaabanay Markaan ku yeeri jiray